kulamada wada galadeen wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaaliga ee soomaaliya iyo weliba safiirka soomaaliya ee fidin dalka jayna iyo weliba aan ku hadalana xiriirka lamada dal safaafahinta warkumusaninka fiiriow ali axmeda arrimaha ay ka wada hadleen waxaa ka mid ah xiriirka dheer ee ka dhexeeya soomaaliya iyo jayna safiirka dowladda jayna u fadhiya soomaaliya mr queen jan oo kulan la qaatay wasiirka warfaafinta iyo mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda ayay isla soo qaadeen arrimo ay ka mid yihiin sida loo xoojin karo xiriir dhexmara wasaaradaha warfaafinta ee soomaaliya iyo jayna safiirka ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu yimaado wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda soomaaliya maanta waxaan soo booqannay xarunta wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda soomaaliya oo ka mid ah wasaaradaha ugu muhiimsan dowladda waxaan la kulannay mas-uuliyiinta wasaaradda ugu horreeya wasiirka wasaaradda iyo agaasimiyaasha waxaana kormeernay waaxyaha ay wasaaraddu ka kooban tahay sida wakaaladda wararka qaranka ee soona telefishinka qaranka iyo raadiyo muqdisho halkaasoo howl aad u muhiima ay ka socotay sidaad la socotaan jayna iyo soomaaliya waxaa ka dhexeeya xiriir qoto dheer oo soo jireen ah sidaas darteed jayna waxay kaalin xoog leh mar kasta ka qaadanaysaa horumarada soomaaliya wasiirka warfaafinta ee xukuumadda daahir maxamuud geelle ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamay in dowladda soomaaliya ay doonayso inay xiriir dhow la samayso dowladda jayna safiirka dalka ayna saaxiibaha nahay jayna uu nagu soo booqday halkan waxaan tusnay waxyaaba aad iyo aad labada dalqaali ugu ah igu horeyso suugaan soomaaliyeed oo muujinayso kaalintii mugga iyo macnaha lahayd ee soomaaliya ay ka qaadatay in jaynisu ka mid noqdaan united nationska ay dib ugu soo noqdaan golaha ammaanka ay xubin ka noqdaan arkiibyadaan geynay meelaha kalean geynay runtiina waa dal dadkeennuna ay rabaan dowladdeennuna ay rabto xiriir dhow oo dhaxalgal ah inay la yeeshaan arrinkaasayna qayb ka tahay booqashadiisa aad iyo aadan ugu mahad celinaynaa booqashadiisa aad iyo aadan ugu mahad celinaynaa kelmadaha uu yidhi aad iyo aadan kaalinta dowladdiisa ugu faraxsannahay aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay bogaadinta iyo ammaanta ammaanada loo soo jeedinaya dowladda soomaaliya ee ku aadan dardargelinta waxqabadka bulshada soomaaliyeed safiirka dowladda jayna u fadhiya soomaaliya ayaa waxa uu soo arkay qaybaha kala duwan ay ku shaqayso warbaahinta qaranka wasiirka ayaa safiirka waxa uu guddoonsiiyey agabka dhaqanka soomaaliya halka safiirkuna uu wasiirka guddoonsiiyey agabka dhaqanka ee dalka jayna cali axmed warbaahinta qaranka muqdisho